asxaabtahay waan idin salaamay ciyaarihii soo dhamaaday baan qac ka sininayo runtii waxa weeyaan caawa Champions baa la ciyaaray oo ciyaaro weyn Champions baa dhacay Liverpool oo maradu la gariday iyo Real Madrid oo wacdaraysay iyo City oo soo gudubtay iyo waxyaabihii ugu dambeeyay Champions waan soo qaadan doonaa iyadoo kubadda cagtu ay ka murugeynayso ka tacsiinayso geeridii ku timid ninkii Diego Armando Maradona ahaa iyo akhbaaraad kale oo eegi doona cimada nagu turo subscribe noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay kama daariga sugan barnaamijkan waxaan qaadanaya shirkadda Go to Can Study hadaba ardayda doonaysa waxbarashada waddanka Turkiga waar telefoonada u cawaldan cumadaya runtii caawi ciyaari baan eegi doonaa runtii waxyaabo weyn ay jireen Champions soo dhamaad baan eegi doonaa runtii caawa waliba dunida kubadda cagtu baa caawa aad u hadalhaysay geeridii ku timid Diego Armando Maradona oo ku geeriyooday da'da 60 May ku geeriyooday oo wuxuu soo noolaa yani 1960 ilaa sanadii 2020 maalin baa qalin maskaxda looga sameeyay ugu dambeyntii Maradona oo lagu tilmaamay inuu ahaa kii ugu fiicnaa kamal daariga maalintii ariga lagu shubay ayaa lagu tilmaamayo wuxuu ahaa nin mucjiso miiran buu ahaa oo inaba caadayn buu ahaa runtii ninka ka waa geeriyooday runtii kubadda cagta dunidu ayaa ka tacsiinaysa mid ta hatta dawladda wadankiisa Argentina waxay ku dhawaaqday 3 maalmood oo ninkan loo barordiiqay ay mataqaana ay ku dhawaaqeen waliba kooxda kubadda cagta Boca waa kooxda lagu magacaabo Boca Juniors ayaa ciyaartii Copa Libertadores ay la ciyaareen international la joojiyay maadaama 3 maalmood la guda galay oo ku aadan in wadanka loo barordiiqo ninka ka waliba dadka reer Argentina aad bay u ilmeeyaan oo u ooyaan maxaa yeelay Diego Armando qof ay la dhigi karayaan ma jiro maalin intuu jirnaabay isbitaalka ku wada ooynayeen runtii waxa weeyaan habeen bay u tahay Argentina oo aad ugu murug badan waliba Diego Armando Maradona waliba Talyaanigu ayaa ah meel kale oo caawa aad looga ooyayo waliba gaar ahaan Napoli labada jeer ay taariikh waligeed Serie A ay qaaday waa ninkii u qaaday weeyaan waa ninka ay waligood ay jeclaanayaan weeyaan ay jecel u qabaan runtii waa la soo baxay Naples waa la soo baxay oo dab ayaa ka kacaya oo odaga ayaa loo barordiiqaya Maradona runtii waa fanaanada kaliya Napoli waligeed meel dhigtay waa lambar 3 Diego Armando Maradona Argentina qududuna xaawo aad baa looga ooynaya sida Naples oo kale mid kale Messi ayaa qoraalkiisa ku cabiray ama ka hadlay ariga ka waxaanu sheegay uu yiri waa uu naga tagay isaga laakiin meel nagama aadin maxaa yeelay wali wuxuu qadaa'in ku ahaanaya uu qalbiyeena ninka yiraahdo Maradona oo Messi baa dhahayo oo waligi ahaan jiray in isagu lala xifiltinsiyo Maradona fi Messi fi la dhigi jiray waa Messi wuxuu leeyahay ninka waligeed buu daa'in ku ahaanaya qalbiga uu leeyahay Maradona meel lagama aanu aadin sidoo kale Bale oo asna ahaa nin kale oo ay Bale ya fiican Maradona fiicnaa la dhigi jiray adduunka ugu fiicnaa Bale buu ahay Maradona tartan baa ka dhexdhexayn jiray labadooda oo waligood taa waa lagu murmi jiray ya sida hadda Messi Ronaldo lagu murmo ayaa Bale Maradona lagu hadli jiray hadaba Maradona Bale baa isaguna ka hadlay dhimashada ninka la yiraahdo Diego Armando Maradona wuxuu leeyahay waxaan lumiyay buu leeyahay saaxiib igu weyn buu lumiyay ayaa lumiyay buu leeyahay saaxiibkay baa iga geeriyoodu leeyahay runtii ya adduunyada oo dhan ayaa lumisay ninka legendiga ah runtii maalin kulaha waxaan rajaynayaa ya inaan asagii anigu kulaha kubad ku ciyaarno cirka ya adiga Bale habeena maruna waa diqyara maruna Bale ya hana wareeriya adiga ya diqyara maruna micna oo hadda wuxuu leeyahay kulaha aniga isagu waxaan rajaynayaa kulaha inaan markale Bruno ku ciyaarno cirka kulaha Bale sheeka Bale ma aha Bale sheeka Bale diyaad noo keentay oo Bale walkis darbi ku dili jiray Soomaali ka dhamaan weysi meel kasta lagu sheego micna hadda goor Bale walkis darbi ku dili li jiray adina ma saacadan baad sheekadaadi Bale noo keentay diqyara la baro Bale hana wareerin yaqay ka daray warkaaga shaqul gaal wax la sheegay hadda aragtana kulaha waa saaxiib baa iga lumayo iga dhintay mar baan is arki doona waxaan rajaynayaa mar inaan isugu isaaran kula cirka ku ciyaarno diiq baan marayna ugu yeeraa diiq u dhig hana dhafri saacadan ana shaqul gaalka naga daahna waaline mid kale runtii darba ayaa ka hadlaysay wuxuu yiri runtii wuxuu ahaa ninka ka dambeeyay kubadda cagta jecel uu ahaa Diego Armando Maradona yiri darba حتى كريستيانو رونالدو wuxuu yiri maanta waxaan rabaa inaan macsalaameeyo saaxiib kaas oo dunida dhan ay macsalaameysay balse Chiris uu ahaa saaxiro qalbiyadiina ku weyn runtii wuxuu ahaa mid kamid ah kuwa fiicnaa Bruniga soo maray wuxuuna ahaa nin maajigan ah oo saaxira ma ilaabi doono waligiiba isagoo Ronaldo ku soo qoray bartiiso runtii caaw ciyaaraha Champions League inta bilaw ka horna isaga ayaa lagu weyneynayo daqiiqada loo aamusay maadaama geeri degdeg ay ahayd waliba ciyaartii ugu horeysay ee loo aamusay ee lagu xasuunaan doono Diego Armando Maradona Champions League loo istaago waxay ahayd ciyaartii Man City u dhaxaysay ee Man City ay guuleysatay hal ku badisay ee u dhaxaysay iyaga iyo nimanka Olympiacos ayaa ahayd ciyaartii ninka ka lagu aamusay oo waa ciyaartii ugu horeysay lagu xasuunaan doono kadib Real Madrid iyo Inter iyo ciyaarihii kale bayna waqti lagu siiyay oo ninka ka lagu aamusayo runtii marka waa ka
marka Diego Armando Maradona arintiisa bay ahayd mid tahayo mid kale caaw ciyaarihii Champions League dhacay Real Madrid gurigeeda ay ku soo garaacday Inter Milan 2 gool iyagoo oo Fidal waraagu qaba Rose iska qaadanaya wariyaha Fidal dhib badnaa Rose uu qaatayo Real Madrid 2-1 bay ku soo barisay in Hazard ba gool dhaliyay oo caaw habeen bay u qaatay penalty buu dhaliyay bilowgiiba kadibna ma taqaana ninka la yiraahdo Ashraf Hakimi ba aan gool iska dhaliyay Madrid kaso wariya labada ciyaar ba Ashraf Hakimi ku Madrid ka hor yimaade waa wareer kulankii hore Benzema gool sistay caawana aan gool iska dhaliyay runtii Real 2-1 bay kaga soo barisay Inter gurigeeda San Siro ayaa lagu soo garaacay Bayern Munich ku dheystay xal bay ku badisay runtii waxaan arkay Ajax ku dheystay xal bay ku adkaatay Liverpool gurigeeda lagu garaacay caawa Anfield 2-1 baa lagu garaacay runtii waa laga yaabsaday cidiya Anfield baa lagu garaacayo wariya ku Premier League ka ciyaaro nimankan Champions League marka la joogo Anfield waa lagu garaaca laakiin ku tawar ma haysan Premier League iskama celi kartaan Elisic baa ku bilaabay ninka ayaantan ciyaaruhu ka maqnaa sanadkii hore iyagoo meel fiican joogay uu kooxda ka tagay ninka Elisic waxay war ku sheegayaan in saaxiibadiisii yaani ma taqaana uu nin kale ku arkay taas oo ka cariisay isagoo ciyaarihi uu kaga iska dhaafay oo Bruno dhan uu ka bixi gaaray baa liiriyo ugu dambeyntii uu soo laabtay Elisic baa gool ka dhaliyay daqiiqadii 60aad buu gool ka dhaliyay kadibna 64 daqiiqo ayaa mid kale loogu daray cidii waa laga badiyay Liverpool gurigeeda baa lagu garaacay dheel caaw meel baa la saaray waraawo qabnaa war hadad waraawo qabtay baa liiriyo fajiistayaal baan hayo haya bal waxa ka daymaada la goolasha ka runtii marka ciyaarihii Champions League dhacay waa ka Liverpool marada la Real Madrid habeen bay qaadatay Bayern Munich waa raaxaystay Man City way soo gudubtay gool u dhaliyay Phil Foden bay ku soo baxday taasna wata runtii Eden Hazard ayaa dhaliyay goolkii ugu horeeyay Champions League muddo 3 sano kadib ayuu dhaliyay goolkii ugu horeeyay Champions League lagu leeyahay caawa runtii habeen bay u ahayd malaha asagu Madrid malaha 3 gool bis uu dhaliyay maleynaya outro Vidal bana caawa ciyaarta Champions League red card la siiyay anuu ka waraaw qaba mid kale haduu Madrid arkaba waraaw ku dhacay macna Madrid aad u necbiya isaga waa ninka wuxuu noqday Arturo Vidal oo wuxuu 3 kooxood oo kala duwan oo taariikhda Champions League ku qaatay red card lagu muddo isagoo Bayern Munich ciyaaray Real Madrid roose ku qaatay red card la siiyay lagu sagaalkan isagoo Barcelona ciyaaray Napoli red card lagu siiyay lagu kulaatan isagoo Inter ciyaaray ayaa Real Madrid red card lagu siiyay 3 kooxood oo kala duwan ayuu red card ku qaatay waliba hal koox ayuu 2 jeer ku qaatay waa Madrid isagu aad buu necbiyay mid Vidal markuu wuxuu qayb ka noqday sida Badr Vieri Ibrahimovic oo ah 3 nin oo taariikhda 3 kooxood oo kala duwan red card ku qaatay Champions League Man City uu soo gudubtay ciyaaraha Champions League kadib Foden gool ku dhaliyay runtii wax weeyaan waa koox kale Ingiriis kadib Chelsea ay soo gudubtay weeyaan kuwa kan waliba Guardiola ayaa record fiican ka haysta soo bixida Champions League waysa tababarnimo inta jeer isku dayay wareeg gurbida ka soo baxo dhamaan uu soo gudbayo 12 jeer Guardiola isku dayay inuu ka soo gudbo wareega gurbida Champions League uu ka soo gudbayay waa record macalinka kaliya ee recordka 100% wato weeyaan intuu tababarso ah waligiis ninka haduu Champions League u tartamo waligiis group baan ku herin oo waligiis uu soo gudbi jiray wareega 16 waa record weyn waliba ciyaartoyga Yusuf Elisic baa noqday ciyaartoy ugu horeeyay Liverpool xilli ciyaareedkan gool u dhaliyay Champions League gurigoodu kadibna mid kale ayuu goosnis u xijay mid kale Liverpool in 2 gool looga dhaliyay gurigoodu waxay markii ugu horeysay tan iyo October 2004 in 2 gool Liverpool looga hormaro Madrid baa ugu dambeysay 2004 bana markaas ay ahayd mid kale kulan taariikh buu hadlaantay ku guuleystay kooxda ka guuleystay Liverpool ay afar ku adkaatay kulan taariikh buu waxay Liverpool u diideen inay u soo baxaan wareegga 16 ragga soo baxay weynka todobaadkan soo baxay inay ku biirto nimankan baaga fiin mid kale Atlanta waxay noqotay kooxdii ugu horeysay ee Liverpool Anfield ku garaacda 90 daqiiqo ciyaarta tan iyo Chelsea September 2018 lagu leeyahay runtii waxa weeyaan 2018 ugu dambeysay bishii September ya nimankan in 90 daqiiqo lagu garaaco ya marka niman caadi ma aha nimankan Atlanta taariikh weyn bay sameeyeen oo runtii xataa shabaqoodu way ilaashteen mid kale waxa loo leeyahay Atlanta waa kooxdii labaad ee Talyaaniyaan ah oo Liverpool gurigeeda ku garaacday Anfield Champions League kadib Fiorentina oo sida inuu sameysay December 2009 mid kale Atlanta iyo Fiorentina waxay ku sameeyeen Anfield kuma ay sameeyeen kooxaha weyn ee Talyaaniga Roma weligeed kuma badin Anfield Napoli weligeed kuma badin Anfield Inter weligeed kuma badin Anfield Juventus weligeed kuma badin Anfield laakiin Atlanta iyo Fiorentina bis baa labada koox oo qura ee taariikhda ku soo badiyay Anfield ciyaaraha Champions League runtii waxa weeyaan habeen weyn baa soo dhamaaday oo ciyaaraha kubadda cagta Champions League bay kuwa ka ahaayeen iyadoo kubadda cagta dunidu ay caawa si weyn uga hadlayso Maradona iyo arinkiisii oo haliyay weyn oo reer Argentina ahaa runtii caawa Champions League waa soo dhamaadeen runtii oo Liverpool marada ka dhacday iyana oo nimankii maxaa yiraahdayo City waa ka inuu soo gudbeen Chelsea iyo Barcelona iyo Juventus iyo Sevilla bay u raaceen runtii caawa kooxo badan ma soo bixin Champions League Real Madrid ku dhigay gool bay soo gaartay habeen muhiim bay u ahayd oo ay ku soo badiyeen dhanka iyo maxay ahayd ay San Siro ku soo badiyeen runtii Fidal ba Inter dilayba Fidal ba Inter dilay runtii Inter waa loo yaabayo maxay groupku meel shishe ay ka joogtaayo hooso Inter waxa weeyaan sanadkan malaha wareega Feri Inter waxay joogtaa ka war booska afraad 2 dhibcood bis bay haysataa Manchester ugu horeysa groupkan 8 haysataa
real 7 bay haystaa Shakhtar 4 bay haystaa marka waa loo yaaba kuwa kaayo ya midda kale groupka Liverpool isagu aad buu isla yahuura wararsan yahayo runtii Liverpool iyagu waxay haystaan kaalinkood bay ku jiraan waxay haystaan 9 dhibcood Ajax 7 dhibcood labaad bay ku jiraan Atlanta ina 3 bay ku jiraan 7 dhibcood bay haystaan waa ina group kale yaab la weeyano ciyaari waa naga inta asxaabay nabad